in ka badan dhowr iyo soddon shirkadood oo aan ku ekeen shirkadaha ka shaqeeya gudaha Soomaaliland, balse qaarkood ay ka kala yimaadeen waddamo ka kala tirsan qaaradaha Yurub, Afrika iyo Ameerika ayaa saaka isugu yimid xarunta wakaaladda biyaha Hargeysa, kuwaasi oo tartan ugu jira sida ay ugu guuleysan lahaayeen mashruuca wakaaladda biyuhu shaacisay dhowaan ee dhigidda beebabka caasimadda Hargeysa gudaheeda iyo barkadaha, isla markaasina u yimid magaalada Hargeysa sidii ay xog uga heli lahaayeen mashruucaasi iyo sida looga qayb qaadanayo. Waxaana kulankaasi furay maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood oo faahfaahin ka bixiyay ujeedada kulankaasi. Waxaana hadaladiisi ka mid ahaa: shirkan aad goobjooga ka haydeen maanta waxaa shirkii aan ugu talagalnay shirkadaha aan rajaynayno aan badanaynaya qandaraaska mashruuca biyogelinta magaalada gudaheeda dowladda Soomaaliya maad gelinayso iyadoo soo marinaysa fanka iyo maamulka mashruucaba bangiga horumarinta Soomaaliya ee loo yaqaana KfW, sidii shirkadaha looga siin lahaa xogsiin ama xog looga siin lahaa shaqada ay qaban doonaan nooc haysaan ama shaqada ay qandaraaska ka qaban nooc yahay, iyadoo laba qaybo noqonaysa hawsha: qayb xafiiska lagu siin doono xogsiin xogta ku saabsan shaqada la qabanayo iyo meelaha laga shaqeynayo iyo nooc haysaan, kadibna la geyn doono dhulka pipe ku marayaan pipe socodsiyo magaalada la dhigaya halkaa la geyn doono iyo barkadaha cusub dhulka la geyn doono si loo fahansiiyo bal shaqadan ay doonayaan inay u tartamaan shirkaduhu inay si buuxda u fahmaan. Marka bir saxana ay kasoo gudbin karaan hawshan shirkan lansaa kaasu ahaa, waxaa kasoo qayb galay shirkado badan oo ka kala socda caalamka, Yurub, Asia, Afrika isugu jira oo u badnaayeen, laakiin caalam kalena ay ku jireen laakiin u badan Asia iyo Yurub iyo maxay Afrika ayaa joogay meesha. Waa process mashruucda mashruuca aad iyo dadka mashaariicda biyaha hore loo soo fuliyeyna dhammaantoodkooda weyn waxaa la rajaynayaa.